waad baan soo dhaweynayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh iyo hablihii sameeyaa furada iyo mujtamaca halkaas ugu yimid dhammaantiinba. Anigu marka hore in yaroo hadalna waan odhanayaa, laba su-aaladna waan odhanayaa. Itiraaf raadinta Soomaaliland ma ku fadhida waxba qurbaha lagu warwareegin. Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii hore maaha, way barartay, way xoog weynaatay, cadalayatay, muruq baa kasoo baxay. Marka qurba joog mutaharaadaya ma jiro, laakiin Soomaaliland waa inay iibisaa xooggeeda xaggaa yaalla iyo badda cas iyo meesha mowqa ay ku taallo ayay wax ku gaari kartaa. Waxaan leeyahay saacad wasiir waxbayaan dadka qurbaha lagu xiiqine waxay idinku iibinaysaanba iibinaysaan inaadeer berbereynu haysanaa, baddii casaad baanu haysanaa, meeshaare budlaantaseere burcadbeeda bayna dhaanta. Waxa weeye in may xoog le aynu ku raadinaabay ahayd oo aynu leenahay war imaaraado soo dega baasaboorkaasun adeer fiisa aan ku soo adeegane nagu siiya wax kaleba. Marka iga raalli hada waa yar caatafaysanay maanta, laakiin anigu waxaan idin farayaa hal arrimaa idin farayaa. Siilayana waanu sheegay, xirsina waanu sheegay lantan. Markastuu yaado madaxweynuhu lana baan u tagaa, fariinna weliba maanta inaadan ku sii farinaado maadsan. Laba jeer un dhoofa madaxweyne Maxamuud Axmed Siilayo moose ka degay, hadduu dara u dhaal baa seexo. Mar labaadna soo noqdo, Hargeysaa kusoo noqdo, haddana ha dhoofo eeraan ha dhaal seexdu doono. Adduunyadu markaa waxa odhanaysa warnimankii waa kuun eeraan qabtay, haddana ha ka qabtay, maxaa isbedelay? Dabeedna waxay odhanaya war nimankan rerga adduunka ay nagu dhigan inaga. Innagu intii aan ugu talagalay reer Soomaaliland, maasha allah, waynu samaynay. Idinkuna aad baan u mahadsantiin, cadaaladiina wax badan baa ka qabateen, dowladiina wax badan bay qabatay, aad baan u soo dhaweynaa, maalgashiga wax badan baa la qabtay. Absolutely halkeedii baa dhigteen, laakiin adduunyada baan u fadhiistay. Adduunyada markaas Soomaaliland way adduunyadii la dagaalantay markaa. Waa inaad meel ka digtaa dee, ama Iran, ama Ruushka, ama meelaad ka digtaa. Dabeedna waa lagu soo dhaweynaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay, idinka raalli ahaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ruushkii ka yimi, Turki ka yimi, Jabuuti ka yimi, aad baan ugu faraxsanahay. Intaas horta intii iigu hore su-aashadu waxa weeye, maxaa idinka meel yaalla xabashidan iyo Soomaalidan ku soo qaaday Soomaaliland? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.